daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaasi masgaraab saara gombeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey, xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif oo garoonka muqdisho in badan lagu xayiray isla markaasina gebi ahaanba diyaarad ay raaceen ayagoo hawada saaran lasoo celiyey, halkaasina la sheegay in raadeerka laga dansaday sadii ayaa aad u kacsanaa. hase yeeshee mahad salaad oo asigana si aad u cambaareeyey, cabdiraxmaan ceynte wasiirkii hore ee qorsheynta oo asina si aad u cambaareeyey, ra-iisul wasaare xasan cakhayre ayaa xilligaas laleeyahay asigana garoonka ayuu ku sugnaa, isla markaasina asigana safar baladweyne ugu socda ayuu ka baaqday. hase yeeshee waxaase la sheegayaa inay hawada sare laga soo celiyey madaxweyneyaashii hore ee dalka Soomaaliya, isla markaasina iminka si toosa ay u duulaan. wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa sheegaya in la diiday inay madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif axmed ay ka dhoofaan garoonka iyagoo kusii jeeda magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. maamulka garoonka ayaa labadan mas-uul iyo xubnaha wafdigii halkaas ka socday ee madasha qaran ku wargeliyey inaysan diyaaradooda ka duuli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isla markaasina sabab la'aan loogu sheegay. wafdiga madaxweyneyaashii hore ayaa xilligaasi ku sugnaa qaybta v a b-da ee garoonka diyaaradaha, isla markaana loo diiday safarkoodii ku wajahnaa baladweyne, isla markaasina halkaasi buuq iyo caqabad weyn ka dhalatay. garoonka ayaa waxaa sidoo kale la filayay inuu ka dhoofo ra-iisul wasaaraha dalka xasan cali khayre oo isna kusii jeeda magaalada baladweyne. hase yeeshee baladweyne laba namada deeqdo ayuu yiri xasan sheekh oo ninka la yiraahdo xasan cali khayre ayaa isagana ugu dambeyntii ka haray inuu baladweyne dego maadaama ay madaxdani halkaas kusii jeedo. maamulka garoonka ayaa laga soo xiganayaa in sababta ay tahay in madaxweyneyaashii Hirshabeelle uu kusoo wargeliyey wafdigani aan loo soo daynin baladweyne, halka marna ay sheegayaan inuu jiro amar ka yimid madaxda sarsare ee dowladda sida ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo islamarkaasi asigana doonayay inuu baladweyne u duulo. hase yeeshee dadka siyaasadda falakhay ayaa la leeyahay xasan cali khayre asigoo doonaya inuu duulo ayuu rabay inuu ayaga hakiyo oo asiga oo xaggaasi usii duulo maadaama ay baladweyne wada daakhin oo keliya oo ugu talagalo asiga. hase yeeshee warar kala duwan ayaa iminka kasoo baxay. xubnaha ku dhowa xafiiska ra-iisul wasaare ayaa warbaahinta u sheegay in baladweyne ay ka heleen war sheegaya in garoonka ay biyo dhaafiyeen oo aysan diyaaradda ka degi karin, isla markaasina halkaasi khatar tahay. si kastaba bixitaanka khayre iyo joogistiisa ayaa kala caddayn doonta in arintan ay tahay dhibaato ka taagan garoonka baladweyne iyo inta ay tahay xanibaad la saaray madaxdii hore ee dalka Soomaaliya. dhinaca kale, xildhibaan mahad salaad oo si ba-an u weeraray isla markaasina sheegay in madaxdii hore shirqool loo dhigay isla markaasina la doonayay in hawada sareba lagu dilo. hase yeeshee shirqoolkani ayuu sidaan u dhigay. xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo inta badan garab la ah madaxdii hore ayaa ka hadlay xayiraaddii maanta lagu soo ragay madaxweyneyaashii hore ee dalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif oo garoomada diyaaradaha Muqdisho iyo baladweyne. hase yeeshee xildhibaan mahad salaad ayaa sheegay in muddo 30 daqiiqo ah wafdigaasi lagu xayiray hawada magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilli ay hawada kusii jiraan. diyaaraddii siday madaxweyneyaasha ayaa hadda ka degtay magaalada baladweyne. diyaaradda ayaa loo diiday markii hore inay ka degto airboorka muddo 30 daqiiqo ah oo ay hawada kusii jirtay, kadib ayaa hadda loo fasaxay in ay degto, ayuu yiri mahad salaad oo qoraal dheer kusoo qoray bartiisa facebook ah oo in badanba dowladdu ku cambaarayo. sidoo kale xildhibaan mahad salaad ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay inay ahayd shirqool la doonayay in lagu dhibaateeyo madaxdii hore ee dalka soo martay sida uu hadalka u dhigay. arrintan ayaa ku eg shirqool la doonayay in lagu dhibaateeyo madaxweyneyaashii hore ee dalka safar gargaar bini-aadinimo ugu socday magaalada baladweyne oo bulshada ku dhaqan dhibaatada kasoo gaartay fatahaadii webiga ka dhan ahay magaaladaasi, isla markaasina halkaas bini-aadinimo ugu socday. hadalka xildhibaan mahad salaad ayaa imaanaya xilli maanta garoonka Muqdisho lagu xayiray wafdigaasi iyagoo kadibna la sheegay inay diyaaradoodii loo diiday inay kasoo degtay garoonka baladweyne kadib markii laga dansaday raadeerkii hagi lahaa sida uu sheegay xildhibaan mahad salaad. duuliyaha diyaaradda ayaa la sheegayaa in kooxda raadeerka ee hagta diyaaradda ay ku wargelisay in diyaaradda ay soo degi karin arrimo la xiriira roobab magaaladaasi ka daa, isla markaana dib ugu celiyey diyaaraddii magaalada Muqdisho. hase ahaatee madaxdii hore ee dalka oo diyaaradda saarnaa ayaa diiday inay diyaaraddooda dib ugu celiyo magaalada Muqdisho. arrintan ayaa tahay mid siyaasadeysan, waxaana markii diyaaraddii dib u laabatay duuliyaha uu ku qasbanaaday inuu
inuu haddana laabto uu ka dogo magaalada badweyne oo arrintaas leeyahay mid khatar ahayd, maadaama garoonkii ay dhiiqeen hase yeeshee madaxdii ayaa ku qasbay waxay dhaheen haddii aan rabno aan ku dhimanne diyaaradda waa inaad beledweyne ka dejisaa. Beledweyn allah hayow ayay iminka laleeyahay halkaasi ayay lagu soo dhaweynayaa. Cabdiraxmaan caynti ex wasiirkii hore ee wasiirkii hore qorsheynta madaxdii hore ee uu ku tilmaamay daandaansi siyaasadeed in lagu sameynayo madaxdii hore, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynti ayaa si xoogan u cambaareeyey xayiraaddii maanta lagu sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo ku sii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo siday gargaar bini'aadnimo oo $200,000 oo dollarka Mareykanka ah u wada shacabkaasi. Mustar Caynti oo qoraal kooban ku soo saaray ayaa soo saaray in xanibaadda madaxdii hore ee ay tahay daandaansi iyo bahdilaad sida uu hadalka u dhigay wasiirkii hore. Sidoo kale wuxuu tilmaamay tallaabadani ay muujinaysa kalsooni la-aanta xukuumadda nabad iyo nolol ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo daandaansigan sii ballaarinaysa. Wasiirkii hore ee qorsheynta ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay ku tumanayaan dastuurka iyo shuruucda u taala dalka, isla markaasina ay tahay wax lagu xumaado. Xanibaadda madaxdii hore waa daandaasi iyo bahdilaad, waxayna muujinayaan kalsooni la-aanta madaxda nabad iyo nolol ee ku tumashada dastuurka iyo horumarinta fidnada. Ficil celinta ugu habboon waa in lala tiigsadaa garsoorka si ilbaxnimada leh looga dhidhiyaa fidnada, nabad iyo nolol ay ku baaqayso waa laga yimid, ayuu yiri wasiirkii hore ee Caynte. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo markii labaad xayiraad lagu sameeyey wafdigii hogaaminaya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh, inkastoo markii dambe la fasaxay, waxaana ujeedadeedu ay tahay keliya qiimeynta xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan oo uu fatahaad xooggan ka geystay halkaasi, isla markaasina ay dad bini'aadnimada dad aad u fara badan halkaasi ka barakaceen. Hase yeeshee iminka ayaa laleeyahay waa ay ka degeen oo halkaasi ayaa lagu soo dhaweynayaa wufuudka kala dirsan. Sidoo kale warar kale ayaa issoo daraya, warar dheeraada oo kasoo baxaya Xasan Sheikh iyo oo iminka halkaasi ka degay. Wararka naga soo gaaraya iminkadan aan hadlayno magaalada Beledweyne ayaa sheegaya inay halkaasi ka degtay diyaaraddii siday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Sida aad sawirada ku aragtaan, diyaaradda oo markii hore loo sheegay inaysan Beledweyne kasoo degi karin lagana dansaday raadeerkii hagi lahaa, ayaa ugu dambeyntii loo ogolaaday halkaasi, isla markaasina boqolaal qof oo shacab ah iyo kumanaan mas-uuliyiin ayaa halkaas kusoo dhaweysay. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xubno ka tirsan wafdigaasi oo hadda gaaray Beledweyne, oo wada hadal dheeraad kadib ayaa diyaaraddii loo ogolaaday inay kasoo degto garoonka diyaaradda ee Beledweyne. Intuu uu waday hadalka socday ayaa la sheegayaa inay diyaaraddaasi taagneed hawada, lamana helin weli wax cid ah fududaysay inay halkaasi ka degto. Safarka Beledweyne ee madaxweynayaashii hore ee dalka u soo maray ayaa maanta la kulmay culays badan oo uga imaanaya dhanka iyo dowladda, iyadoo markii horeba lagu xayiray garoonka diyaaradda Aadan Cadde, markii dambena hawada lagu xayiray. Hase yeeshee iminka waxay dhex maqoonanayaan magaalada Beledweyne oo ay u kuurgalayaan xaaladda bini'aadnimo halkaasi ka taagan. Hase yeeshee xaaladda siyaasadeed waa washwash oo iminka dowladda federaalka Soomaaliya horey xayiraad u saartay Sheikh Shariif ayaa iminka markii labaad loo celiyay. Hase yeeshee xanaaqii ayaa kusoo laba jibaarmay. Hase yeeshee halkaasi ayaa laga sugayaa bal ayaga sida waxay u dhaceen inay u soo hadlaan. Waa hubaal inay shir jaraa'id qaban doonaan labadii madaxweyne hore ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh, oo laga yaabo inay aad u xanaaqsan yihiin. Hase yeeshee arrintan ay daadansan tahay. Sidoo kale warar kaloo xiiso badan ayaa soo dhacaya, iska soo daba dhacaya. Dhanka kale, haddii aanu eegno, waxaa iminka asigana ka hadlay Xildhibaan Fakhi oo asigana si ba'an u weeraray dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee taawadiya nala jooga oo wararkayna xiga indhaha ku haya oo gombaleelka furta si aad u aragtaan notificationka iminka. Marka waxaan soo gelinaa hore ka soo dhacaan.